سمالي والبلادان تاي دلكينا لليني دايا دكينا لليني دايا دلكينا وريغي دايا سوكا عاي كبا سوكا شدا سو دقاقاي كبا سوكا شدا دلكينا وريغي دايا ميانا ديغ لهين ميانا ديغ لهين ميانا ديغ ديين علو شمدايو كالي عدو غيس كردابا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأخيار تيدا قيمة يقدر انت مدنو كسور دوادا برنامج عنكو ايغي نواباب الكبالارن اي ودد دقمدا شنيل اي كسابسن قرمت كقلبيت كقبل كسيتي وعنا كسور دا قودهان دقمدا شنيل قرمت كالدوان وقاران ورين اي سيدو كالقرمت كا لاغو ديارين اي عنوين كالدوان اي عاقدا جيل كا shacabka iskood isku abaabulay xoolo dhaqatada ee ku sugan jiidda hore ee galbeedka gobolka City oo kale waxa ka socda degmada Shiniile abaabul ballaaran oo dhig shubisa ka soo wado xarunta kaydka dhiga Biki waxana maanta si habsami leh loogu shubay dhigaasi shacabka kala duwan ee qabalahaasi marmaarsa ay ka tirsan degmada Shiniile waa kan gudoomiye ku xigeenka degmada Shiniile mudane Maxamed Cawaale oo ku warbixinaya hawlaha gurmadka galbeedka gobolka City oo kamid ay dhig shubistan Rahim Saako waxaan joognaa qabalihii marmaarsa sidii qorsho ahaa ee dhig shubisti ahaa ee abaab kamid ahaa marka marmaarsana si habsami leh u socdaa dhig shubistu kulli bulshadu way wada dhiran tahay dhig shubista kulli ilaa 200 oo qof inay noo shubaan iyo anaga qorsho ah shalay shinile in si fiican buu raaqay barina waxaan soo weynaa insha Allah dilaa inaan shinile ku xidhina mar labaad maadaama shacabku ballaaran yahay mar marsana si fiican buu socdaa abaabulkii kale dhaqaale si fiican buu socdaa marka shaqadu way socotaa si fiican loo qayb qaad kulli ka qayb qaadashada way socotaa bulshadu way dhiran tahay waxaan sii adkaynayaa gaar ahaan dhalinyarta dhalinyartu inay sababusho abaabulka hadda ka socda mar marsa kulli meelaha kale oo ka fiican yahay ku xoogan yahay laakiin waa sii adkaynaya macnaha maadaama waqtigii gabagabadii aan marayno inay abaabulka sii adkeeyaan maan soo rajeynayaa insha Allah maanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaan halkan u imiday in nimada soomaaliyeed soomaali waa inoo dhan baan imid halka dagaalka ka socda ay nimadeedii noo dadaalayaan ay cadowga naga dhabayaan iyaan ficilkooga halka u imid waan dhiiri galayaade dee buraan burkaa baan ugu qaaday heesta مسيدايا سلام عليكم اي سلام عليكم اي امدا صومالي سلام عليكم اي رقي دير ديرنا رقي دبدا كدعي رقي دير ديرنا رقي دبدا كدعي رفايس كمركو كدعو ولا القبشة مقرن رفايس كمركو كدعو قالكو سيفتك لبحا قبشة مزوران قالكي سيفتك لبحان إني مدن دلو إيدي عديد إيدي عديد إني مدي عدا قوش عريو ليو بولي سجرو إني مدن دلو إني مدن دلو عدو قيس يمدى إيدي سعيدة يا دوري الكاوي ضح مات سيدو كلا ماريا كيت كديغا مدنى حسين عبدي يقار كمدا بولشادة قيبه هيدا كلا دوانا كقيب قادن سيديك شو بيستاسي ايا وحا اينو غور بحيين قودهان حبسامي وصعود كا ديك شو بيستان يو جددا يو شو بيان isla markaasina sheegay inay kaga qayb qaadanayaan gurmadka galbeedka gobolka City oo ku bilaabaya magacaaga iyo xaafada aad joogto bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin magacaygu waa saad xasan jooga xaafada marmarsa qabalaha marmarsa degmada Shiniile waxaan dhiga u shubayna waxa weeyaan horeynta galbeedka gobolka City weyn waayo kani waa dhiig irbad lagu qaaday waxaan rabnaa kii xabada inaan furno marka dhiig waxaan u shubeyno waa xoreynta galbeedka iyo halganka ka socda galbeedka gobolka City waxaan dhiig u shubeyno
waxaana garab taaganahay halyeeyada ciidanka iyo booliska iyo maleeshiyaadka dhamaan geesyaasha galbeedka gobolka City ka dagaalamaya ee dadkooga la leenaya difaacayo ayaan garab taaganahay dhamaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa anfurtu waa qayb ka mid ah sida Soomaalidu ay bulshadu tahay dhul ballaarsi iyo dhul boob weyn iyo barakicin bay wadaan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliya meel kasta joogaan gaar ahaan gobolka City 11ka degmo iyo gobolkaba iyo ismaamulka Dirido waxaan leeyahay in ay ka qayb galaan halgalka ballaaran ee socda ayaan leeyahay yaa diiga waxaan u shubayaa walaalahay baan u shubayaa naf iyo maal maal hadaan ku bixinina inaan dhiigayga u huro oo dhiiga u bixiyo weeyaan walaalahayga City galbeedka City ka dagaalamaya inaan u huro dhiigayga weeyaan hadaan maal iyo murqaan u waayo dhiigaygaan u hurayaa magacaygu waa Nisa Saleeban Bashiir xaafadan deganahay waa Marmaarsa waxaan u shubaynaa dhiigga walaalahay ayaan u shubaynaa waxaan leenahay hiyo hoobo baan la garab joognaa waxaan leenahay kan aan dhiigga shubayna hiyo hoobo baan la garab joogsto hal walaalaheen ha loo kaco hal garab galo yaa nin kastaba wuxuu hayo dhufayska haada nin kastaba xaggaa baa lagugu iman xaggaa aad taagan tahay ayaa beri lagugu iman dee inta xaggaa lagugu iman nin kastaba guntiga ha gaabsado yaa haa alla gargar alla tago alla tagaan leenahay anaguna biyahan u qaadaynaa yaa waan daba soconaynaa biyahan u guraynaa biyahan u qaadaynaa haa haa oo shumburadaan u qaadaynaa ujeedadan magacayga wiilo meedhana xoosh ujeedadan u shubay dhiiggayga waa walaalahayaga furunta ku jira iyaan dhiiggayga iyo maalkayga baan u huraynaa anu waxaan leeyahay hooyo iyo dumar hooyo iyo wiil iyo gabadhba ha la kaco dhiigga ha la shubo kii muruqa gargaari karayn maalkaa ka gargaaro kii dhiigga shubi karaya dhiigga ha shubo ha la sare kaco ragga jiida ku jira waa annaka waxay noogu jiraan waxay maxay ahayd 3 bilood 5 bilood ay halkaa ugu jiraan 2 sano waa annaka dartayo ha la sare kacaan leexay ha la isdhiiri kaliyaan leexay dalkeenna inaan ridanno weeyaan inta ilaahay ka sokayso ha la sare kaco walaalahayaga soomaali kabad jooga kabarin jooga ku dibad joogaba intaba ha kacaan ha la isgargaaraan leenahay ha la isdaba joogsado ha la isilaaliyo walaalahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh barakaatu anoo magacayga ku bilaabay cabdillaahi axmed xasan maanta xagga waxaan isugu soo baxnay si aan u shubno dhiigga walaaleen iyo ciidankeena aan ugu shubno ayaan isugu soo baxnay inta iyo in ka badan insha allah waan rajaynaynaa inaan u qabanno markaasa guul baan leeyahay waana garab taaganahay insha allah guul baan ii rajaynayaa dhiig iyo wax kasta iyo wax kastoo loo baahan yahay haddaan ahay dhallinyarada marmaarsa waan ila garab taaganahay insha allah guul baan ii rajaynayaa بسم الله الرحمن الرحيم ان مغاي هو احمد عواله بله ان دغن حافظه مرمرسا ان تريك ديك لو شبيو كلي هلغمياشا ان ما تقنا جيد هره كجرا ان نيمبا ميل بو دغالك كجرا كلي ان ديك ايغو اوو تيقنو ايان او شبينا مانتا صح يوم هاو باقا سا دليرادا دليرادا وحانو باعايا دليرادا واينا دمان ديك لوو تيقان غورمت كنا واينا كاقيب غلان جيد هرهنا واينا نستاغنا ان شاء الله la ducaala shirdoon ku nool qabalaha marmaarsa ahaan jireena maamulkii qabalaha marmaarsa ahaan jiray waayadii hore hadda dareenkaygu aad buu u kacsan yahay sida gardarrada ah ee canfartu waddankayaga u doonayso ee loo garab siinayo waliba dareenkaygu sidaa buu kacsan yahay inaan dhiigga shubo inaan soo daadiyana diyaar baan ahay insha allah waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan gobolka City waxaan leeyahay isaga ku yar iyo kuwan cidbayaynan hadhi baan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war meeshaasi meel cidi leedahay maa waa meel Soomaali leedahay nin kasta oo Soomaalihi ha difaacdaan leeyahay waddankiisa hadallada xunxun ee miidiyaha la marinayaan ayaan la maqlin waddanku waa waddan Soomaaliyeed cido kale oo aan lahayna way nagu doonayaan sida ugu fiican
هلوغا قيب قلن لي هلوغا قيب قلو هلوغا قيب قلو هنا اللي اسكت دفاعه دباتها عن فرتها هي عيد اللجرت بأي وضو عيد بها اللجرت ولي بس أنا مزينة عيد بها اللجرت. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وعلي فارع عبدي. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وعلي فارع عبدي وحن كم دقيقة ولا مرمارسة وحن هاي حمل كنسيقة وحن أورينا ليجا شعبك ولا لينا دباتها سنة لغو لينا يا قلبات في جوال غسيتي وحن سيد بحضان تاجرة وسينا هنا كنقرب جوسنو ليجيجا هل كوا حسين ما زال دمان شعبوين أكونل كولا هم المارس إن أوبران ديجا شعبك دواتو لك تاجن في قلبك في جوال كسيت مركا هرمود دانو ناينا وحول قرب يا قاشان إنت وحنو ببعين ولا لين نقرب جوسنو قدانا بابو الكمبالارنا يا وحا kay urunta kaydkan dhiga ay qayb ka tahay barnaamijka lagu gurmanayo shacabka xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City ee ay gumaadka ku hayaan ciidamada soo duulay canfarta iyo jabhada kalaba waxaana sidoo kale barbar socda barnaamijka loo gurmadkaasi lamida oo lagu gurmanayo shacabkaasi galbeedka gobolka City fadlan ka qayb qaado oo ka qayb noqo barnaamijyadaasi kala duwan haday tahay dig shubista iyo haday tahay qaraan bixintaba qaybka gurmadka galbeedka gobolka City tan iyo kulanti dambe amaana Allah.